waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayna waxaa ka mid a Suudaan iyo Masar oo gaashaanka ku dhuftay oo diidma qayaxan kala hor yimid baaq ay soo jeedisay xukuumadda Itoobiya oo ay ku dalbanaysay in ay labada waddan ay soo dirsadaan laba kormeerayaal caalamiya oo markaa labada waddan ka socda oo kormeera buuxinta iyo dhaatada iyo macluumaadka la xidhiidha biyoxidhaanka dhisayso. Iyo Masar iyo Suudaan oo gaashaanka ku dhuftay baaqa Itoobiya galkana seefta kala baxay oo sheegay iyagoo gacantooda ku aarsanaya inaan sidii ciyaalkii nacnac loo daadin doonin laguna sasabi doonin, iyo qabanqaabo xooggan iyo isku diyaarin dagaal xooggan oo ay labada waddan isku diyaarinayaan in ay markaa gacantooda kaga aarsadaan dalkaasi Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilownay. Maalintii shalay ahayd waxay xukuumadda dalkaasi Itoobiya ay soo saartay wasaaradda arrimaha ee dalkaasi Itoobiya baaq caalami ah oo ay markaasi u diraysay xukuumadaha waddamada Suudaan iyo Masar. Xukuumadda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay ka dalbatay in labada waddan ee ay ishayaan ee ay isku hayaan biyoxidheenka caalamiga ah ee ay dhisayso dalka Itoobiya, kaasi oo markaa lagu wadaagayo biyaha webiga Niilka, ayaa waxa ay ka dalbatay Masar iyo Suudaan in ay soo diraan laba erge oo markaa ka socda labada waddan, kaasi oo markaa kormeeri doona nidaamka dhismaha iyo buuxinta biyoxidheenka ay markaasi dhisayso dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay Diina Mufti ayaa waxa uu ku baaqay markaasi in ay xukuumadda dalkaasi Masar iyo Suudaan ay soo dirsadaan markaa laba kormeere oo markaa ka socda labada waddan, iyagoo markaa Itoobiya ay u arkaysay in ay isku soo dhowaadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay ogolaysiiso markaasi inay Masar iyo Suudaan ay ogolaadaan in ay markaasi xidheenkaasi ay buuxinayso Itoobiya inuu yahay mid qaab nabadeed u dhacaya, iyadoo markaa dalka Itoobiya ka cabsi qabta oo iska sasabaysa markaa waddamada Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo haatan galka seefta kala baxay oo markaasi doonaya in ay markaa seeftoodu wax jarto. Waddamada Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay iyagu markaasi ku baaqeen, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdul Fatah Al-Sisi ayaa ku baaqay in ay waddankiisa u qaadi doono tallaabo military oo markaasi cagta ku marin doono biyoxidheenka ay markaasi Itoobiya dhisayso. Haddaba iyadoo hadallada kulul ay kasoo baxaysay xukuumadda dalkaasi Masar, gaar ahaan Suudaanna ay bilowdayba iyadu tallaabooyin adag oo ay ku bilowday ay ka mid yihiin in ay eriday ciidamadii qaramada midoobay ka socday dalka Itoobiya ee dhexdhexaadinaya colaadda Darfur, ayaa tallaabooyinka iyadoo ay Suudaanna qaaday ayaa waxay ku bilaabmay Itoobiya markaasi cabsi xooggan oo markaasi ay aragtay in aanay nimankani markaasi aanay libiqda rogaynin oo ay waxa ay doonayaan ay tahay inay gacantooda ku aarsadaan, oo markaasi waxa lagu soo socdaana ay tahay dayn la baabiiyo biyoxidheenka ay markaasi $5 bilyan ee dollar kaga baxday dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa dib iskugu noqotay oo dib iskula shawirtay, waxaana ay markaa xal u arkeen in ay sida keliya ee ay ku heshiin karaan ay tahay in ay markaa ay soo diraan Masar iyo Suudaan niman markaasi kormeerayaala oo labada waddan ka socda, oo kormeera markaasi bal waxaan Itoobiya ay dhisayso ee jaqaaq kaga siiyey labada waddan ee Masar iyo Suudaan, ayaa markaasi si bal arrinkaasi aan loo qoran moogtay, waxaa la yidhi xalaal cadaal qashaa moogtay, sidaa darteed si ay markaa u muujiso in waxaan ay qalanaysa ee ay wada iyo hawshan operationkan ay wadaa inay tahay wax cad oo moogta aanu muhimal ku jirin oonu madmadow ku jirin, ayaa waxa xal u arkeen markaa inay u yeedhaan labada waddan. Haddaba labada waddan ee Masar iyo Suudaan ayaa maanta iyaguna gaashaanka ku dhuftay oo diiday baaqa ay u soo jeedisay xukuumadda dalkaasi Itoobiya. Waxa ay ku sheegeen in ay tahay marmarsiiyaha iyo iska dabowareega iyo nacasnimada bay yidhaahdeen ay wada Itoobiya ha joojiso, yacni ha iskeenta bannaanka oo moogtaha ka soo baxda godmulaca, kolba annaga yaani wax yar nooran intaa ma nihin bay yidhi sidii ciyaalkii loo daadinaya fataatiiraha ma lacan cel oranayay xabadaana imaka qaado xabadaana imaka qaado, yacni sidaasoo kale ku masaalin, waayo waxaa kuleeyahay Itoobiya annagoo doonan inaan wada hadallo oo heshiisii caalamiya la galo ayuunbay meel yar kasoo wareegeen oranayaan hooyo inta yar baan waxaasaanu karayna, yacni waxaas wax la aqbali kara maaha bay yidhaahdeen. Waxay ugu baaqeen xukuumadda dalkaasi Itoobiya in ay sidii ragga ula heshiiso oo ay
banaanka iskeento oo ay moogta heshiisyo caalamiya oo ritan ah oo qoraal ah inay kala saxeexdaan. Looma baahna buu yidhi sidii caruurtii in waa wasiir madax ka tirsan waddanka Masar ayaa si kulul u hadashay oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ka socotay. Waxa ay sheegeen markaa in waxa Ethiopia ay wada ay tahay ficil ciyaalnimo ah oo sidii caruurtii ay leeyihiin kolba halkaasaanu qabanaynaa waxa yar baan la sameyn. Looma baahna buu yidhi warwarkiinu ha caddaado, heshiis caalamiyana la gala oo saxeexa oo suul ka dhiga oo baarayaal caalamiya iyo moogta beesha caalamku meesha ha joogto iyo ha ka soo baxa buu ku yidhi ficilka caruurnimada ee haatan aad wadaan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi xukuumadda Ethiopia inay markaa heshiis caalamiyana la gasho oo agreement caalamiyana la galaan oo af oo yacni shir caalamiya oo loo wada dhan yahay oo xukuumadda dalkaasi Masar, Suudaan iyo Ethiopia iyo midowda Yurub, Maraykanka iyo beesha caalamka iyo qaramada midoobay dhammaan shir loo dhan yahay waa inaynu ku kala saxeexana oo aynu suul ku kala tagnaa buu yidhi. Ee laakiin sidii caruurtii kolbana tiraadaan xabadaanacan caaqaado soo noqo sii celiya waxaasi waxaanu aqbali karayna ma aha ayuu yidhi. waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi xukuumadda Ethiopia haddii ay ficilka ciyaalnimada iyo waxa ay wadaan ay joojin waayaan oo heshiis caalamiya yeeli waayaan annagu tallaabada aan qaadayna waanu garanaynaa, tallaabo adag baanu qaadaynaa. Hadhowbaad farta dhexda ka qaniini xukuumadda dalkaasi Masar waa wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa markaa baaqa soo saartay. Waxaa kaloo markaasi baaqa ku lamaanaa dhinaca kale waddanka Suudaan iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Suudaan ay sidoo kale gaashaanka ku dhufteen markaasi hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia, taasi oo igu baaqaysay inay kormeerayaal ay soo dirsadaan waddamadaasi. Waxay yidhaahdeen annagu ka yeeli mayna dalkaasi Ethiopia inayna tiraahdo kaalaya oo kormeera meesha lagu qorshaha la doonayo in lagu baabiyo bay yidhaahdeen oo cunuqabataynta lagu saarayo waddamada Suudaan iyo Masar. Dadkeeda 20 million oo Suudaaniisa ayaa biyahaasi ku tiirsan, 100 million oo Masaariya ayaa biyaha noloshooda ku tiirsan. Dhaamka weynaan dhisanayo iyo xafladeeda kasoo qayb gala oo erge usoo dirsada waxaasi waxaanu yeelayna maaha bay yidhaahdeen. Waa hadalladii ugu kululaaya iyaguna kasoo baxay waddanka Suudaan. Waxay yidhaahdeen intaas oo jeer ayaanu ugu baaqnay, war sida keliyan ku heshiin karnaa waxa weeyaan buu yidhi. Iminka waa tallaabadii ugu dambeysay, annagu qorsho dambe naga iman maayo bay yidhaahdeen. Optionka aan qaadayna tallaabada aan qaadayna annaga inoo taala, laakiinse inta kolba wuxuu yidhi hadalkaas ka madhanayaan ay leeyihiin kolba qorshahan yar baan idiin garanay, dee waxaasi annagu dulinimo aan u aragnaa buu yidhi. Kaalay kormeerayaal u soo dirsada maxaa kormeerayaal loo soo diranaya, waa dadka noloshooda lagu dilaya meesha ayaad leedihiin kaalay kormeera moogtay u soo dirsada, waxaas wax dhici kara maaha. Haddii aad xal doonaysaan oo aad doonaysaan inaynu heshiino waa inaad soo dirtaan bay yidhaahdeen. Markaasi ay isugu timaadaan golaha caalamiga, golo ay markaa u dhan yihiin qaramada midoobay, Maraykanka iyo beesha caalamku ayaynu ku heshiinaynaa, waa haddaad xalaal doonaysaan maxaad isla qarinaysaan. Su-aashaasay weydiiyeen maxaad u diidantihiin isla qarinaysaan, maxaad u diidantay in shirkeenna loo wada dhammaado? War waxaa lagu heshiinayaa hadday tahay wax sharciya oo caalamiya oo wax laisla ogyahay waa inuu ahaado oo dadku laisla wada ogaado miyaan ahayn? Maxaad la dhuumanaysaan hadday aanaydan qalad wadin? Waxay baaqayga ugu dambeeyey weyaan bay yidhaahdeen. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dalkaasi Ethiopia in ay tubta toosan ku soo dhacdo. Waa diideen tallaabadan kaa qaadanaa anagaa ogay, iska sii hagoognow. taasi ayaa loogu jawaabay markaasi dalka Ethiopia. Haddaba si kastaa ha ahaatee, inagu maadaama aynu nahay dee dadka u dhexdee arkaya xaaladu sida ay u socoto, waxa aynu markaasi u arkaynaa ilaa iyo haatan in waddamada Masar iyo Suudaan ay go-aan gaadheen, go-aankayga horaan u gaadhna bay yidhaahdeen tallaabadan qaadanayna waanu qaadaynaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan 15 kilomitir oo keliyata ayaa naga xiga meesha aad nagu carinaysaan. waxaad xadka Suudaan iyo Ethiopia iyo biyo xidheenka meesha laga dhisayaa 15 kilomitir oo keliya tawxiga anoo gacantayda ku aarsan karaya maxaa la xiiqi ay maanta taagan yihiin Masar iyo Suudaan, iyadoo dhinaca kale wararka ka imanaya waddanka Suudaan ay sheegayaan in hubkii ugu badnaa ay Masar keentay dalka Suudaan, halkaas oo ay doonayso in ay isku diyaarinayaan in howlgal caalami ah markaasi halkaa laga fuliyo, iyadoo dhinaca kale ciidankii dalkaasi Suudaanna iyaguna ay howlgalkooga sii la bilaabeen oo haatan la sheegay dagaalo
xoogan oo u dhaxaya wadamada Itoobiya iyo wadanka Suudaan inay ka socdaan deegaankii Qadareef iyo Alfashaqa halkaasii oo suutida loo qabtay ciidamada Itoobiyaanka hawlgal caalami ah ay markaasii Suudaanisku ay markaa ay isku diyaar galoobeen inay haatan fuliyaan si kastaba ha ahaatee saddexda wadan ayaa waxa uu aagtay inay si kala fogaanayaan oo wax isku soo dhawaashay aanay jirin bal sida xaaladu ku dambeysay way eegi doonaa barnaamijkani falaqeynta siyaasadda caalamkuna intaas uu ku dhanyahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.